Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasto aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, waxaad ku soo dhawaataan wadkii telefishinka Star oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waxaan idin warramaysaa haddii rabbi raalli ka noqdo, anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Allaah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday ceel ay qodayeen oo ku dumay. Ururka ay ku bahoobeen TV-yada madaxa bannaan ee Siiba ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan inay hakiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen madaxtooyada Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 246 dalal. Xisbiyada mucaaradka ayaa xukuumadda Soomaaliland ku tilmaamay inay cadaadis saartay warbaahinta Soomaaliland. Gabadhii u horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa, daawadayaal, warbixin ayaan idinkaga diyaar. Daawadayaal, qodobada wararka dabadda aan idin haynana waxaa ka mid ah: dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo sii kordhaya. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ee aan idin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan, balse inta ka horreysa waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.